maanta waxaan nagu riyaalla arrin kale markii habeen hore waxaan nala ku soo diray websaydyada in miidiyaha hadda halkan safana horteen ma joogo la joojiyey oo la yidhi xildhibaanada bannaanka jooga lama hadli karaan. Taas waxay ka mid tahay marka caburin ah la caburinayo in xildhibaanada ka hadla dhibbanayaasha iyo dhibka ay qabaan ku soo tabiyo baarlamaanka hortiisa. Hadday noqoto dad la waxyeeleeyey oo shabaabka uu dhibaateeyey oon laga hadlin, hadday noqoto dad xiran oo xaqdarro ku xiran, hadday noqoto dad canshuur la saaray oo si qalada loo saaray, waxaan uga hadli jirnay annagoo ka hadlayna dadkaas tabashadayna soo gaarsiiyeen baarlamaanka hortiisa, si sheekana uu u maqlo guddoomiyaha, inta kale oo xaqdarrada geysanaysana u maqasho. waxaana soo gaartay in la joojiyey in looga hadlo baarlamaanka hortiisa idaacadahaas oo wartabina lagu siiyo. runtii suurtagal maaha, waxna qabtana ma aha, xukuumadda soomaaliyeedna cadaalada ma aha. su-aala waa la weydiin kartaa, laakiin haddan jaan jintaha ka hadal. guddoomiyaha ma jirtaa inaad joojiseen dadkii xildhibaanada ahaa oo bannaanka kula hadli jiray idaacadaha dadka ugu tabin jiray inaad ka joojiseen ma jirtaa? waxaan rabnaa annaga legislatorsaanahay, laakiin waxaan u shaqaynaa sidii liiga lahayd ummadda soomaaliyeed dhibaatooyinka haystaan ka hadal. hadday bajaaj noqon lahayd iyo hadday taxi noqon lahayd canshuur la saaro si qalada loo saaray, hadday dhibaatooyin kale noqon lahayd, ma rabno in annaga nala caburiyo. waxaan raalli kanahay inaan u hadalno dadkaas annaga oon u fiirinaynin gobolka uu kasoo jeedo, reerka uu kasoo jeedo, waxaasoo dhan annaga u fiirinaynin ayaan matalnaa aan u hadalnaa. marka annaga legal aidka ahayd haddii nala caburinaya lee dadka lama hadli kartaan, sidee legal aidka loo ogolaan doonaa? waa kaba la hadli karnaa. guddoomiyaha mahadsan tahay, adiga kuuma socotaa arrintan, waxay ku socotaa dilla soomaaliya ka mas-uula inay joojiso, ayadaan u soconnaa, adiga maaha ninka joojiyey. marka nagu raalli ahow, dilla soomaaliya ha ka baxdo baarlamaanka gudihiisa iyo shaqooyinka ay ka dhex wado, haddii ay kaato shaqadooda oo aan ognahay inay ka gaabisay oo waxyaabo badan oo dalka ugu baahnaa ay qaban weysay. waxaan rabnaa in xildhibaanada loo ogolaado idaacadaha inay shaqadooda qabsadaan. waxaan jirin xildhibaanada ha u sheegin. abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. ku bixi, ku iibso, ku kaydso. dahab balaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.